Halkani waa buundada Labawanley oo ka xigta dhanka waqooyiga magaalada Boosaaso una dhow tuulada Yalho. Sida aad arkaysaan, buundadan iyada ah ayaa waxay ahmiyad weyn ugu fadhidaa isu socodka magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Sida idin muuqata, buundadani waxaa ka muuqda burbur aad u baaxad weyn. Gudaha marka laga galo, waxaad arkaysaa khaawi ballaaran oo u dhaxeeya laamigii iyo buundadii, oo khatar weyn ku ah in jidkaasu dumo. Markii aad si fiican u eegtid, waxaad arkaysaa daloolka u dhaxeeya buundada iyo laamiga laftarkiisa oo culays badan haddii la soo saaro uu keenayo burbur ku yimaada jidka. Muuqaalka ku muuqda waa dhankii kale ee buundada daloolkeedii oo meeshu biyaha ay marayeen. Waxaadna arkaysaa in gidaarada iyo saqafkaba uu ka muuqdo bolol iyo burbur aad iyo aad u khatar badan. Buundada Labawanley waxay buundooyinka kale uga duwan tahay waa mid go'an ah oo aanan laga leexan karin, waxaana ay ku taallaa meel laba buurood u dhaxaysa. Labada buurood baabuurta maraysa haddii ay go'do waxa ay waayayaan dubaali ay ka degaan, waxaana ay sababaysaa khatar runtii isu socodka iyo isu gudubka khatar ku ah. Gaariga hadda idin muuqda ama idin muuqan doona ee kor maraya buundada waxa uu ku sugan yahay khatar. Gaari kasta oo xamil culus wadana waxa uu keeni karaa in uu dumiyo culaysna saaro buundada Labawanley. Sida ku muuqata, labada gees meel looga daga ma leh, laba buurood ayay u dhaxaysaa, laamiga ayaana ah meel la soo carra tuuray oo kor loo soo qaaday. Runtii waa khatar u baahan in laga gaashaanto.